خليكي بلاودو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بارينو امجambo tuko na program ya vijana kuoana na kuachana kila siku imekuwa nyingi sana tunataka kuanzisha program ya vijana karibuni ay wahawayan program kama anta waxaan ka hadlaynay guurka ciyaalka imi ka soo baxay makiiba kala tagaya maanta barnaamijkeena saas waxa dhalinyarada guurkooda maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Khadiija Cali Xamari oo ah hooyooyinka cilmiga leh aqoonta leh ee garashada leh ee guurka dhalinyaradana wax badan soo joogtay caruurtooda u soo guursay qaarna iska celisay marka Khadiija aad iyo aad maanta barnaamijkaas u baa yani xaqiiqad u wanaagsanaa dhalinyaradu waa u baxay soo baxay oo loo baahan guurka inuu raago hooyo Soomaalid bay soo waxday maanta aad iyo aad iyo ajabisay waxay tiraa maalay inanteeda inaan guursatay marka ilmiigu horey u dhashay ku tiri hooyo ninkan ma doonayaa iska eriyo markaasay ku tooyay alla nacasay isagoo xabad ad ka dhashay naax inaan kale noogu dor inaan kale u heshadaan inankii kale dhashay markaasay aan dara ku timid laba qof inaba ma dhashay inaan baan u baahnay inkan labada xabloodna waa laba wiil oo kale weeyaan inaan baan u baahnay inaan tii dhashay marka inaan tii dhashay baan dirtay allo waa inaan tu kaligeed baan noqonay sama inaan kale ugu dirtay tii afaraad baan dhashay adigu hadalayd ku daalay markii lix marayso ba waxay ku tiri khadiija maxay tiri arin bay gabar kala soo wacday gabadhii lacagta leedahay ninka intan lacag waxba u dhiibay buu soo guuray horta arinta guurka idin sheega Soomaali iyo hablaha Soomaaliyeedo waa old fashion ninkii hadduu naakala soo guursado ilaah baan kugu dhaarshay muxuu kaala tagay soo waxaad ku taqaan ninkaala muu tagay wax kale wala soo baxay cusub waa maya Soomaa marka taa ka heenaasina runta idin sheega taa maskaxda ka eega ay Khadiija aad baan ku salaamay walaal aad baan idin salaamayna hinaa saahle joojiyo rag afar baa loo baneeyay matini khadiija ma ogolaan lahayd inta shay wadda dumarka waxa ku jirta haya inkasta markii waraysay ilaad ka idin kase waan iska ogolahay haddii la guursado haddii la guursado yaa ma ogashay dayni ka xabaar ma qahayee laakiin haddii ma alla haye wadda isa ha of course waska yeeli khadiija ma ka joogtaa arinta waxa ku dad baa dhagta ka qabinay ma ya xumma in ka dhigo imi ka waqti waqti maninkaaga naaga kula sheer garayso inta wax xun soo sameyn la aniga cudur ii keeni lahaa mid xalaal iska guursado waaw taana saa aan ku isbedelay aan ku isbedelay walaa ku isbedelay saa moodo si u dhamaa walaa war dadku way ilbaxeen marka hablahan waxaan u sheedaa dhalinyarada ee marka si ku soo celiye ninkii balaalaad isu saarmay oo iga tagay maaya problem no problem halka warwarn haba maani caruurtaada korso hadba mid kala saaxiibo caafimaadka laga taliyo caafimaadka laakiin isku mid sonkor sonkor iyo wareer iyo madax wareer hadda isku rido iyo depression way ku dhamaad ku dhamaad waxaan u idin sheegay waxa ka soo eegtaan wakii aad taqaanayso wuxuunka maxaa ma wuxuu uga soo baxay alaabo kale iyo adduun kale waa intii aad ku taqaanay oo waliba kaag u gabowday oo mid kale wala tagay markaa warwarin hablo caafimaadkiina ka taliya caawarintaas aad idin keenaynay marka hablaha soomaalida waxaan leeyahay waa iska caadi oo ila guursada imika waxay noqotaa fainan bay la soo ashay wadamaale saacad dhan bay telefoon ugula hadlaysa haba soo qaabi sheekada waxay tiri amaale waxba oo maxaa imika bisinka maxaa dhintaa oo ila aam sabo oo ninkaydii wax baan u hagaajiyey wax baan isugu daray internetku baan ka arkay isagoo gabadh la sawiray ma waxaaban moodayna cirku qiiqay oo dhulka ololay oo maantaas badishan haba rabe sheedaanka iska naaro iska seex waxba maahay imise aanad dhashay afar oo maxaad kaga tagtaan afar hadaaba ka dhashay adaaba isku buuqay marka waxaan u sheegaa dhalinyarada ha isku buuqina ha israfaadinina caafimaadkiina ka taliya raaxay saarku noloshu waa laba cisho labada cisho hurda macaangal waxaad ka heshidna la jaanqaad wixii kalena bur ilaa kundo saasay idinkaga naba tageena aya ku aheeriini baasi insha allah tutoonaana every sunday aad baan idin salaamaya inta kale gaaligan kusii bilaabeena de aad baa idin jeclay amaal karimna wuu yaalla inan baan aad u baafinaya talam ikraam baad may inanta sweden maxay austria bay joogtay alaabtada soo noqotay shalay baa la keenay sabtidii waxaan doonaa inaga soo warhasho insha allah tacaala habeen wanaagsan oo wacan weyno hadhow iyo gaariga arimba soo kordho studio barnaamijka soo galay aad baa idin jeclay bye bye bye